booliska dalka Liibiya ayaa waxa sheegay in 400 oo maxbuus ay ka soo baxsadeen xabsi ku yaala caasimadda Trabzon. Booliska waxay intaa ku sii direen in maxbuusto ay ka baxsadeen xabsiga Ansara iyadoo ay magaalada Trabzon dagaalo xoogan ku dhaxmarayaan dhinacyada halkaas isku haya. Dawladda Liibiya oo garab ka helaysa qaramada midoobay ayaa waxay dalka ku soo rogtay xaalad degdeg ah si ay wax uga qabato dagaalada kooxaha hubaysan ee magaalada Trabzon ku dhaxmaraya. Maxbuusta xabsiga ka baxsatay Ansara ayaa waxay ahaayeen kuwa la soo qabtay sanadii 2011 koonfurta bariga caasimadda iyagoo lagu soo eedeynayay inay taageerayeen hoggaamiyihii hore ee Liibiya Macamar al-Qadaafi ayna geysteen dilal kala duwan. Dad goob jooga iyo shaqaalaha gurmadka ayaa waxay sheegeen hubiyayaal xadii lagu soo riday deegaan ay ku nool yihiin barakacyaal oo ku taala caasimadda Trabzon halkaasi oo ay dad badani ku dhaawacmeen. Asmaa Cabdikariin Axmed, Asmeyn Dalacag, Star TV.